qofka dareenkiisa in aad hanataa waa arin aad u qiimo badan. Haddaba furayaasha kuu sahlaya arrimahaasi waxaa ka mid ah qodobadan ee ka faa'iidaysi wacan. Ku dadaal waji furnaanta iyo dhoola caddaynta yar ee aan qusulkana u muuqan, haddana la dagaalamaysa waji xirnaanta. Erayada wanaagga iyo ammaanta leh laakiin runta ah ee aanay buubuuninta iyo beenta ku jirin oo aad adeegsato, ayagana waxay kuu dhaweeyaan qofka. Haddiiba doodi timaado amase arrin lagu kala aragti duwanaado, weligaa ku adkaysan in kaagu kii saxda ahaa yahay kan kalena khaldan yahay, balse ku dadaal isu soo dhoweyn iyo in aad dhinacyo badan qofka wax ka tusto. Shay kasta oo aad ka hadlayso afkaaga inta aanad u kala furin, hubi inaad xaqiiqdiisa si cilmi ah oo run iyo waaqic ah u hayso. Haddii kale dib u dhigo si marka aad soo hubiso aad uga hadasho. Muranka iska jir, waayo muranku shaqsiga kale waxa uu ku beeraa canaadnimo iyo inuu dagaal iyo ficiltan galo. Haddii aad jeceshahay inaad kalgacalka dadka kasbato, magacyadooda xusuuso oo ha ilaabin. Waqtigaaga oo dhan ha ku qaadan talo iyo in aad waanooyin un bixiso. Ogowna taladu waqti ku habboon iyo qaab ku habboon oo loo dhigo ayay leedahay si ay miro dhal u noqoto. Haddii aad doonayso in aad adigu dadka hoggaamiso oo aad u horeyso, tus in aad daba socoto oo aad diyaar u tahay, ama ficil ku muujiso in aad daba socoto. Noqo ruux go'aankiisa iyo taladiisa fulin ku laran, wixii aanu fulin karinna marka hore aadan dusha u ridan. Qofka aad la hadlayso u muuji muhiimad inuu leeyahay, laakiin haddana ay tahay muhiimad isweydaar ah oo la mid ah muhiimadda aad adiguna isaga agtiisa ku leedahay, si sinnaani u muuqato.